ardayda jaamacadda Daha International University faraceeda Gaalkacyo ayaa maanta doortay gudoomiye iyo gudoomiye ku-xigeen. Munaasabadda lagu dooranayay gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka oo ay ku tartamayeen murashaxiin kala duwan oo u tartamayay gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid yihiin gudoomiyaha waxbarashada degmada Gaalkacyo Cali Cabdisahal iyo gudoomiyaha jaamacadda Daha International University ee faraceeda Gaalkacyo Nabadoon Cabdiweli Diiriye Xasan. Sidoo kale waxaa ka soo qayb galay marti sharaf kala duwan oo goobjo ka ahaa halka ay gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka ardada jaamacadda Daha ku dooranayeen, iyadoo gudoomiyaha ay ku tartamayeen laba murashax. Ayaa waxaa gudoomiyaha ardayda jaamacadda Daha International University ee faraceeda Gaalkacyo ku guuleystay Naciimo Warsamo Jaamac, halka gudoomiye ku-xigeenkana uu ku guuleystay Mukhtaar Cali Macalin. Waxaana halkaasi hadal laga jeediyay murashaxiintii ku tartamaysay iyo ardayda maamulaysay doorashadaas. Gudoomiye doorashada wuxuu ka kooban yahay 7 qof. Buu ka kooban yahay marka insha Allah waxaan soo yar ka bixinaynaa ama sharaxaynaa systemka wax loo dooranayo. Waan u sharaxaynaa ardayda sharafta leh. Qofka markii magaciisa la yeeriyo oo saddexan wuu soo kacayaa qofku. Qofku markuu soo kaco halkan buu soo marayaa, wuxuu imaanayaa Burhaan Sheekh, wuu imaanayaa halkan fadhiya. Burhaan markuu imaado waxaa la siinayaa warqadii codeynta, la siinayaa warqadda codeynta. Markii la siiyo qofkaas wuxuu u tagayaa gudoomiyaha gudiga doorashada, u tagayaa oo ugu dhufanayaa shaambadii. Maanta waa maalin taariikhi ah kana turjumaysa sharafta iyo horumarka jaamacadda Daha. Waa maalin aad go'aamin doontaan hogaamiyaha masiirkiina muddo ku siman 1 sano. Waxaan ku faraxsanahay sharafna ii ah inaan ka mid ahay jaamacadda Daha ee caalamiga ah, jaamacad u taagan soo saaridda hogaamiyaasha maanta iyo mustaqbalka. Higsigayga aan idinku hogaamin doono haddii aad ii doorataan xilka gudoomiyaha ardayda jaamacadda: 1. Xoojinta midaynta isdhexgalka ardayda si loo helo arday isku xiran, isku yool ah, maadaama ay midnimadu tahay shay muhiim ah oo ay tahay waxa la yiraahdo lagama maarmaan. Haddaa ay doorataan xilka gudoomiyaha ardayda jaamacadda Daha, koo waxaa ka mid ah inaa isku xiro oo mideeyo ardayda jaamacadda Daha. Sida ogtihiin baad, midnimada iyo isku xirnaanta waa waxa guusha lagu gaaro. Guniga guusha waa arday isku xiran yihiin oo mideysan yihiin. Taas haddaan u gudbo, waxaan kaloo qaban doonaa insha Allah dhiraynta iyo bilicda jaamacadda in dib soo celiyo oo wax badan aan ka bedelo, iyo soo celinta maktabadda ardayda ay ku daalacan doonaan kutubta. Jaamacaddu xaqiiqatan way leedahay maktabad, laakiin ardaydu ma taqaanaa hadda mid u furan oo ay isticmaalaan maahan. Qalabka iyo komitada way yaalaan, wax walba way yaalaan. Waxaan kaloo kusoo kordhin doonaa insha Allah maktabadda inaan ugu xiro ardayda wifi, internet. Ugu dambeyntiina waxaa halkaas isaguna hadal ka jeediyay gudoomiyaha jaamacadda Daha International University ee faraceeda magaalada Gaalkacyo Nabadoon, Sheikh Cabdiweli Diiriye Xasan. Runtii maanta waa maalin taariikhi ah. Aanu u soo joognay wixii meeshaan ka dhacay. Waxa weeye waa doorasho ay doorteen ardayda jaamacadda Daha faraca Gaalkacyo qaybta Puntland. Runtii doorashadaas waxay ahayd doorasho hufan oo aanu ka mara kacayno haddaan nahay maamulka jaamacadda. Aan ku shubasho lahayn, aan lahayn warqado laga buuxsho, aan lahayn malxiis sida wayaa ka socota. Ay tahay laba qof oo ardaydu ay wada jeceshahay, hadday gudoomiyaasha tiin, hadday gudoomiyaasha, hadday ku-xigeenka tiin, oo si cadaalad ay ugu tartameen. Kala badintuna waa nasiibka mid walba. Waa dad qaali ahay runtii, oo anaguna gaar ahaan u naqaano dadka meesha ka tartamayay. Waa soo dhaweynaynaa haddaan nahay maamulka, waana ka mara kacaynaa. Waxaanu leenahay hore u socda. Runti waa wada guuleystay, maan dhihi karnaa raggii dadkii meeshaan ku tartamay, gabdhaha iyo wiilashii. Gudoomiyaha ardayda waa soo dhaweeyaa Naciimo Warsame, sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka waa soo dhaweynayaa Mukhtaar Cali. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa Ilaahay inuu u fududeeyo maaragtay waxqabadka ay ballan qaadeen. Marka insha Allahu tacala waxaan ka rabaa wixii tabartiina inaan maaragtay aynaan gaabin. Sidoo kale mas-uuliyiinta ka qayb gashay ayaa waxaa ka mid ahaa gudoomiyaha maxkamadda raxfaanka ee gobolka Mudug. Anoo ah maxkamaddii haddana waxaan ahay dee macalin baan jaamacadda ka ahay. Waxaa tartanka jaamacaduhu
ugu dambeyntiina waxaa xafladdaasi soo xiray guddoomiyaha waxbarashada ee degmada Gaalkacyo Cali Cabdisahal. Waxaynu joognaa xaflad ujeeddadeedu tahay sida boorka ka muuqata doorashada guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka ardayda jaamacadda Daaha faraceeda magaalada Gaalkacyo. Waxaynu saaka goobjoog u ahayn sida quruxda badan oo ay u dhacday. Ugu horrayn waxaan leeyahay hambalyo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka loo doortay ardayda jaamacadda Daaha faraceeda magaalada Gaalkacyo oo hoggaamin doona halka sano ay soo socota haddii la yiraahdo ardayda jaamacadda Daaha. Murashaxiinta laga guuleystay waxaan leeyahay maba filayo inaad noqon doontaane, ha noqonina raggii looga guuleystay doorashadii Soomaaliya ee raggii ka guuleystay taayirada qabtay. Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi shahaadooyin la guddoonsiiyey qaar ka mid ah mas-uuliyiinta jaamacadda oo uu ka mid yahay Burhaan Sheekh Burhaan Maxamed Cabdi, warbaahinta dowladda Puntland Gaalkacyo.